waa maalinta koowaad ee toddobaadka xurriyadda. Waa 26-ka Juun markii gobollada waqooyi ay ka xoroobmeen gumaystihii Ingiriiska. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido. Waxaa ku sugan boqolaal dadyow ah, kuwaasi oo soo xirtay dharka uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya. Si ka duwan sidii hore ayaa loogu dabaaldegayaa maalmaha xurriyadda. Calanka Soomaaliya ayaa sare babanaya, caruur iyo ciroole looma kala harin xuska maalintan qiimaha badan. Waa muuqaal kooban oo ka tarjumaya heerarkii loo soo maray xurriyadda. Waa koox dhalinyaro ah oo jiliin ku tusaaleynaysa isku xirig dhiibkii halgamayaashii xurriyadda ilaa calanka Soomaaliya laga qutumiyo ciideena. Riwaayadii yareed waxay ku tarjumaysay halkankii ay Soomaalidii soo martay. Riwaayaddan haddaan kiskaaga taabto, qofkii koowaad horta wuxuu ka tarjumayay meeshii ay soo martay Soomaalida, kowda meeshii ay ka soo qabatay. Qofkii labaadna wuxuu ka tarjumayay qofkii kaloo ku sii bedelay labaad. Qofkii saddexaadna wuxuu ka tarjumayay oo qofkii oo lixdankii oo kii keenay oo halgankii oo see u soo maray ku dadaalay. Saas ayay tarjumaysay. Minay waa Cabdixamiin Maxamed Axmed. Wallaahi maxaa lahaa riwaayadiisa uu sameynayn qofka horeya calanka soo qaaday, dhexduu dhigay, haddana mid labaad bedelay, kan saddexaad oo u dambeeyana ana ahay. Wallaahi zaid ilaahi wii gaanan maasha allah, wallaahi guula u rigina. Riwaayadanna sameyno waxaan u kalifay, waxaa ku jirnaa sidaa ogtahay 26-kii Juun. Waxaan muujinaynaa markii halgankii iyo waxyaabihii la soo maray waddanka, waxyaabo badan oo soo maray, halgamyo badanaa soo maray iyo taariikhyo kala duwan. Ragaa warqad usoo liqay, ragaa cirbad lagu duraasa asigana nafsadii u hubiyey. Markaa sidaas awgeed waxaan muujinaynaa maanta oo sibdi oo taariikhda ku beentahay 26-kii Juun. Maanta waxaa noo bilowday wiiga xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda waxay Soomaalidu yaqaaniin. Saan iyo siki dugan waan sii wadi doonaa ilaa iyo 1 Luulyo insha allah. Xeebta Liido waxa ay ka mid tahay meelaha dadku ay sida tooska ahi u soo beegsadeen xilli la gudagalay toddobaadka xurriyadda. Qofba siduu kari karay oo ka duwan siyaabihii hore ayuu uga qayb qaadanayaa xuska maalintan, dareen gaar ah ayaa ka muuqanaya. 26-ka Juun waa markii gobollada waqooyi ay ka xoroobmeen gumaystihii Ingiriiska, waxayna bilow u tahay toddobaadka xurriyadda ilaa maa laga gaarayo 1 Luulyo oo gobollada Koonfureed ay ka xurumeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur. Zakariya Axmed, Muse TV, Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.